xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa cod aqlabiyadah ku ansixiyeyn disharciyaadka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee nisa qxildhibaan ayaa ogolaaday sadex xubnood ayaa ka aamustay kahal xildhibaan uu diiday sida ay qortay warbaahinta dowlada codeynta kadib ayay sidan ansax ku noqotay hay-adan sharcigan ayaa horyaalay golaha baarlamanka maalmihii lasoo dhaafay iyadoo ay xubnaha golaa ay ka doodeen dhanka kale taliyaha hay-ada nabadsugida sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad ayaa war uu soo saaray oga mahadceliyay golaha shacabka meelmarinta idisharciyeedka hay-ada taliyaha ayaa intaa ku darayn ansixinta sharcigan uu muhiim u yahay amniga qaranka la dagaalanka al-shabaab iyo in laga ilaaliyo in magaca hay-adani lagu sameeyo wax takrifan awoodeed ah